الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اهدنا وفقنا إلى الحق ولا صراط مستقيم. أمورنا إله سهل أمور مسلمين إله سهل. أنت دش إله ونعرسه دمينا إله ضاف دم والدكين إله ضاف صلى الله وسلم على نبينا صلى الله عليه وسلم. جزاهم الله خير أدوا دم هتسنتي ولا ليال مدن يا الإمروين مدد على نشر شرفتين وقت جينا كمدة وعلى نشر جبتين إذنكو عدود دار فربلا له سأل نشر قابشين أدوا دم هتسنتيهم adoon kan waa wax yar oo la joogay laga tagaayo marka nin kastaa sibo ku maray marka nin baa cudur loo dhiibi oo lagu fiirin inuu ku sabraayo nin baa caafimaad loo ziyaadin oo loo fiirin inuu asagana ku xamdinaayo ilaahay uu ku xamdinaayo marka jazaakumullaahu khayr wax kasta oo na soo maro inta adduunka joogno waa inaan ilaahay subxaana wa tacaala ugu garannaa oo ku garannaa oo ku weynaynaa oo ku xasuusanaa oo ku samarnaa marka jazaakumullaahu khayr dadka waa la kala bibixiyaa oo hebel waa curyaan iyo hebel waa sida naafo iyo maaha naafo waxaa waaye ninka ilaahay agtiisa waxba aan geysanin saa oo la socda ninka ilaahay agtiisa aan waxba geysanin oo ilaahay adduunkan aan ku garanin intuu adduunka joogo kaasaa naafe boqol baa naafo lagu tilmaamaa ka fiican qof caafimaad qabo oo habeenkii salaatuleyl u guurguuran oo habeenkii salaadaas qoraxdaas ku socon oo salaadaas wax ku lugayn oo ilaahay subxaana wa tacaala agtiis darajo weyn ku leh marka jazaakumullahu khayr aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo sharafteen hadalka dhakhtarkaan ku wareejin doonaa intaanan dhakhtarka ku wareejinin dhaktaari ku soo dhawow la kulan walaalahaada waa reer gaaris waa dad kula dhashay waa soomaali inta aad wax weydiisanaysa ay ka mid yihiin inta aad mas-uulka noqon doonteen ay ka mid yihiin inta aad mas-uulka noqon doonto oo ilaahay ku weydin doono yowmal qiyaamah haddii aad soo xarooto ood soo gasho kursigan yay ka mid yihiin waa haddana dadka ugu sii liito u baahan in il gooni oo naxariis le aad ku fiiriso hadduu ilaahay ku garto kursigan asaga inta la rabo in aad targetkaada ugu weyn aada saarto oo isbitaalkooda aad ka fikirtid oo mashruucyadii ay wax ku heli lahaayeen oo dhaqaale abuur aad u samayn lahayd aad ku fikirtid aad ayagana jaamo aad u samayso oo ayagana urur gooni aad u samayso sidaana ay la taho baan sheegi urur gooni ay dhaqaal ku helaan aad u samayso hata hal kambani oo kale markii qandaraas la qaadanayo kale intan oo kale disability association hal group intay samaystaan kambani weyn kambanigaas ay wax ku qaataan aad ku siiso ayaga wax iska gaarsiiyaan waa iska okay barnaamij noocaana marka dadka waxay baahanyahin in la jiheeyo bas jihaal loo sameeyo nadaam ay wax ku helilahayn kali loogu fikiro jazaakumullahu khayr marka waa kusoo dhaweyn dhakhtarkaan soo dhaweyne بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليكم السلام بقولك وبقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صور دوادة كل صور دوادة حفيز كنا حفيز كان وحفيز ككامبين كان لقوا ده وحرب بقولك وبقولنا درنتان إن حفيز كان يدين كل هذه أولا وأتكم حسنتين سيدا نصر الجيبتين aad noo soo qayb gasheen shirkan marti sharafka aad baad u mahadsantihiin waana sharafteen ilaah idin sharfo waxaa kaloo halkan ooga mahadcelinayaa guddigii la socdaan ayinkana waa mahadsantihiin timeka aana siiseen magacay waa dr cabdullaahi maxamuud maxamed ku magac dheer dr gaabane waxaana ahay musharaxa u taagan kursigan gaarisa township laga maamulo magaaladan gaarisa constituency waad ogtihiin kursigan marxalado badan uu soo maray rag badan aa soo qabteen haddana nin walaalkeena ku jiro waad ogtihiin annaga waxaan doonahayna waxaa waaye in la helo isbedel ku
kursiga ma aha kursi hal qof oo shaqsi u leeyahay. Kursiga waa kursi dadka oo dhan u dhexeeyo, ummadda u dhexeeyo. Ma noqon karo kursi dhaxaltooye ah, ma noqon karo kursi hal qof uu sheegan karo, ma noqon karo. Waa kursi open noo ah, anagoo dhan aan u tartami karno. Anigoo matalayo dadka dhalinyarada ah, dadka cusuban in ay maamulka ku soo beeraan oo ay keenaan fikrada ka duwan fikradihii hore ayaan soo sharaxay. Waxaan idinka codsanayaa inta hadalka idinku sii dheeraynin in safartan indhaheena iyo dhagaheena iyo qalbigeena aan furno. Wixii hore aan ku jirnay waxaa weeyo wixii wanaag laga gaarana waa laga gaaray, wixii gaasir noqday ayaan isku soo bixiyay inaan buuxiyo. Haddaan tusaale idin siiyo, waan nila socdaa xaaladiina, waan la socdaa xaaladiina inaad waxyaabo badan u baahan tihiin, inaad u baahan tihiin xataa baarlamaanka gobolka in aad dad ku yeelatiin inaad u baahan tihiin, waan la socdaa, waana arrin meesha ku jirto. Miiska wax lagu qaybsanayo dad idinka mid ah oo conditionska aad qabtiin iyo wixii aad u baahan tihiin aan fahmaynin, dan waxaa weeye qaybski marka la qaybsanhayo qayb fiican meesha kama rajaynaysid, maxaa yeelay ninkaas inta la fahmayo ma aha. Waxaad u baahan tihiin shaqo abuur in la sameeyo, waxaad u baahan tihiin waxbarasho tayo leh. Qofkii indhaha camoorka ama si kale dhinac kale ay maaragtay lixda lixaad ilaahay siinin wuxuu u baahan yahay. Qofkii indhaha wax ka ah wuxuu wax ka baran karaa dhinaca dhagaha, asagoo dhagaha wax ka bartay ayuu wuxuu qaban karaa shaqo walba uu qaban karaa oo qofka caadiga uu qabanhayo. Kii kale sidoo kale, anaga hadda wadamada aan soo aragnay westernkan ilaa maraykanka, shaqooyinka ugu muhiimsan oo dowladda waxaa la siiyaa people living with a disability. Dadka idinka camal ah ayaa shaqooyinka ugu fiican la siiyaa. Maxay ku siiyeen? Dadkii wax bareen, waxay bareen, special training ay siiyeen, way barbaariyeen, training ay ka bixiyeen. Shaqooyinkii ugu muhiimsanaaya ayaka loo dhiibay, waa aadan lalaabkan ayaka maka saayino dadka. Sidaasay wadamadaasay ku hormareen. Annaga waxaan u baahannahay, aniga haddii baarlamaankan insha allah markaan baarlamaankan nabad ku toogo oo baarlamaankan igu soo doorateen, waxaan u baahanahay in aan gacanta midigeeda ku qabto, xaqiina niga maqan nii soo dhiciyo ayaan balan ku qaaday oona diyaar u ahay. Waxaa jirta hay-ada mashruucyo bixiyaan oo dibadaha leh, wadamadan westernka laga helo, wadamadan carabaha laga helo, oo ku bixiyaan dadka u baahan in la gaarsiiyo ayay ku bixiyaan. Waxyaabaha shuruudahan waxaa ka mid ah sida hadda dadka disabilityga la nool ama curyaamiinta ama camooraha oo kale waxay ku bixiyaan dhaqaale aan caadi ahayn ku bixiyaan. Dhaqaalahaas qof noo doonaan u baahannahay oo fahamsan oo raadini karo, markii la keenana si toos ah ummada ugu wareejiyo. Waxaa kaloo jirtaa hadda gobolkan magaaladan hadda qof baahibi noogaa oo noo fadhiyay, waxaa jiraan qandaraasiin badan oo soo baxaan, qandaraaskii soo baxo ilaa hadda maxaa niiga soo gaaray, bal gacmaha taaga wixii qandaraaskaas wax ka soo gaaray. Qandaraas niila siiyey ma jiraa? Qandaraas niila siiyey oo niila dhahay gruubkiina bal wax account furta qandaraaska qaata ma jiraa? Jidad badanaa magaalada laga dhisaa, dowladda national government ay bixisaa oo lacago badan lagu bixiyaa, waa u qalantiin iskuulaha la dhisaa, waa u qalantiin mashruucyadaas in inta niila yeelo account soo furta niila dhaho mashruucaas in niila siiyo, waa u qalantiin. Ma niila siinin soo maha? Aniga waxaad igu imaanaysiin mashruucaas oo kale. Waxaa jira oon ogahay in niilo ogol yahay idan baawura inaad soo gadan kartiin
idinkoo aan shuntan in laga dhimo ama in laga dhaafay arrintaas ma jirtaa sano jirto weli baabuuro niila soo galay oo lacag intii niila siiyey idinkoo guri baah niila dhahay baabuuro tiraa kana ayaa soo dejista ma jiraan aniga aan diyaar u ahay arrintaasina wax nagala qabto oo isku filmaatiin aniga waxaan rabaa ilmaha idinka aad dhasheen oo waxaan rabaa ilmaha idinka aad dhasheen oo iskugu jiraan wiilal iyo gabdha in ay noqon karaan dhaqaatiir looyareyo injineero siyaasadan ay soo geli karaan ay wax iska dhigi karaanaan rabaa ilmaha kale inay lamid noqdaanaan rawaaniga arrintaas ayaan usoo istaagay waxaan usoo istaagay in dadka ay sinaadaan cadaalad laga shaqeeyo laakiin hadda waxaa dhacahay waxaa weeye qofka baarlamaanka u dirsado dadkiisa hoose wax siinahayaa ama dad ay saaxiib yihiin uu wax ku qarsanahayaa wax siinahayaa markii la gaaro elashan ka soo dhawaado ninkii uu soo noqonay laba boori magaaladii ku dhajinay midna gees midna geeska kale dadka kunkun shilin oo dadka laga dhacay uu siinay adii shantaas sano kunkaa shilinaad haddana lagugu mooyay kunkaa shilinaad diyaar utihiin bise inaa isbeddel aan hagaajinaad diyaar utihiin aniga nin dhakhtar aan ahay nin maal u baahan oo maal raba mayhi waxaa jiraa nin walaalkeena meesha laga soo doortay gobolkan gaarisa oo 10 sano ku jira oo dhakhtar nin dhakhtar waxaa jiraa 10 sano ku jira daahiye dhakhtar daahiye markuu dhameeye kursigii uu soo celiye kursigii ku fadhiye dhakhtar daahiye waa soo celiyey isbitaalkiisu hadda dawada galaa uu ka shaqaysanaa aniga ninkaasaa iya role model ninkaasaan ku dooda anigaba laakiin ma aaminsanay kursigan inuu isku dhajiyo ma aaminsanay waxa keenahayo qofka inuu kursiga iskugu dhajinayo waxa weeye shaqo kale uu qaban karo u yaqaano ma jirto asagaana noo sheegay ani ma sheegin asagaan tugan istaagay ninka ku jira wuxuu yidhi ani dukaan ma geli karin baashiro ma aqaani dhakhtar ma ihi wax kaloo qaban karo maloo siyaasad bas aqaanaa siyaasadda u yaqaanaa waxaa waaya siyaasadda dadka lagu kala qaybiyo xaqooda inala dhuusado anay siyaasaddaasaan xirayaa cabdulaahi gaabane siyaasaddaasuu soo xirayaa waxaan rabaa kuuraha markaad reeraysiin inaad wejigan aad soo xasuusatiin ninka taagan cabdulaahi gaabane ma aha idinkaa taagan adigaa taagan haddaad rabtid noloshaada inaad wax ka bedeshid bedel kuurahan haddaad rabtid ilmahaada inay waxbarasho fiican ku helaan kuurahaada safarta wax ku bedel haddii aad rabtid wixii programmaan sheegay inaan ka dhiidin ilahaato halkoo xabaha looga soo dagalo kuurahaada safarta markaa eleysid xasuus cabdulaahi gaawane ku bahatishee cabdulaahi gaawane kuliko qof 15 sano aad siini 20 sano aad siini markuu soo waxo konkushin ku siina ani konkushin ma ku hayo laakiin waxaan ku hayaa inaan shaqo fiican ku qabto daacadna aan ku nato xisbiga aan ku taaganahay waxaa weeye xisbiga la yidhaahdo azimio koalishanka la yidhahdo azimio ninka aan dhisayo waa Raila Omolo Odinga xisbiga aniga aan ku taaganahay waxaa la dhahaa UPA United Progressive Alliance xisbiga aan ku taaganahay waa xisbi dowladda soo dhisi doona hadduu ilaahay yiraahdo kow waxaa idinku bishaaraynayaa dowladda marka la soo dhiso haddaa la kala qaybsanaya qaybteena meel bay noo saaran tahay northeastern Garissa laakiin ninkii na yiri dowladdii hore aan soo dhisnay Jubilee la soo dhisay markay soo galeena wax noola soo qaada ma arkin majority leader la ahaa wax la qabtay oo hadda aan arkahaynana ma jirto annaga taasayto rajo kama lihin way loo dhammaatay haddaa mid kale asaaseenaa tii hore maalin hore la asaasay oo number 3 laga noqday oo waxbana lagu qabanin ilmahana maalin hore uu xasuuqan hayo antitera ay qaban hayaan biiliskii dadka lagu qaban hayana asaga uu baarlamaanka geeyay uu la yiri haddii buur aan fuuro nimankan hadda indhahaan iska turin ruurayat waan iska turi biilkii uu sidaa ku mariye biilkiina mas-uuliyiinta lagu xasuuqahayo annaga taas waa diidnay waa bedelena taas baarlamaanka maantana waa la xiray waqtigiisana wuu dhammaystay hadda waxaa loo soo haray inuu iska galbado waa gelbinaynaa
labashay way kala cadahay sidii hore in la ahaado ama in si cusub aan keenno labadaas waa wax ka horseysta mare sidii hore ama si cusub aniga sida cusub aan ahay waxaan diyaar u ahay dowladda aad soo dhisataan gabanaha inaan la shaqeeyo hata hadduu baarka iga xirto in aan la shaqeeyaan diyaar u ahay anoo fiirinayo dadka iyo diinta iyo dalka maxaa dan u ah cabdullaahi dantiisa aan fiirin inaan diyaar u ahay laba dowladaa gaaray soo martay dowladda walaalkeen ariif iyo dowladda hadda walaalkeen ku jira cali banow labadaba raggii ay ka shaqeyn waayeen waan ogna hata imaha yar way ka saayeen raggaasaan ana ka bedeli rabnaa ilaahada waa isweydiinaysaa hadda waxaa leedahay isbitaalka muxuu shaqeyn laaya biyo maxaa loo laayahay maxaa ka lacag la-aan maxaa u jirtaa lacagtii waa lagu istaagay isbitaalkii waa lagu istaagay biyihii waa la cufeeyey indhaha maxaa iskaaga tirina reer gaaris reer gaaris waxaan u baahannahay ummadda nabi maxamed waxay ku ammaanan tahay waa ummad xaqa isfarta xumaantana iska reeta ani ma dhihin waa taqaanin soo maa annaga reer gaaris haddaanan xaqa isfaraynin xumaantana iska reebaynin walaalayaalo yax been wana isku sheegin dadkiiyaala xag hagaynin diyaar ma u nahay inaan wax bedelno cabdullaahi gaalna baarlamaanka u dirtiin diyaar ma u nahay assalaamu calaykum maxaan leeyahay aniga ninkan hadhalis walaalnimo intaa rata mb soo dhisi jirin hal habeenna hal habeen nin mb oo nala hadlo oo nala soo fadhiistay marki sabab ay ku dhacdeena ma naqaan waan doorannaa mana aragna ee maxaanle rifaada naaste mb jira allah kaa dhiga waa kusoo doranaynaa taas ballanaan kaaga qaadnay kubay saaraysa taas uga weetaa intaasaan ugu baxani bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum dadweynaha meeshan iskugu imaaday waxaan salaamayaa dr kaabane ninka la yiraahdo oo maanta disablka u yeertay oo shirkan isaga iskale madax banaan uu u yahay waxaan rabaa ninka horta masti fastifa horta mi istaago oon toos u barto horta mar aqaanmi mida labaad aniga magacayga waxaa la yihahdaa daada cabdicali disablkana waxaan ka ahay koomati waxaan ka soo jeeda lakoshan waa beri urada la yihaha buula kosh baan degana halkaasaan hadda xiisadaada iyo qayqnahaada aan kaaga imaaday gaari aan qarash kala soo baxsaday maalin maalin ilaahay ninkaa walaalkaadaan arkay waan usoo jeeday maxaan dhahay disablka ninka uma baahna miya waan ku baahnu dha walaalay inaan ku aragno waa ubaahanno haddaa baahintiin waxaan dhahay way run tahay dokta gaabana hasusa banaan dhigaan dee toosaan u aragna ninka la yihahda cali bunow qorane waa nagu daba xirayaabaan dhe mar walbana balsadii u fariisto ninkaas uga dhawaajiya ninkaa qaada ninkaa dhisa ninkaa toodihiisa ku ka hadlaa toodaadu ka hadlaa tubtaadu isku dawada isaga maa nagu baraarujiya annagna kaa barana maana kubaana ka saynin fadhi walba u kaa sheega marka horta sidaa awiilkeeda madax ku u wadanaa midda labaad haddaanahay disablka location gaarisa aanahay countiga mar hore xuseen macalin uu ku soo jiray waan usoo ridayna quraasan maga jihaadayn gaari noolama bixinaynin gaar cuyaan muulogalaynin walaalahayna gaariha noo galeen waan la dami jirnay garoofada waxaan furi jirnay dabaqa intaan degnaan gurguuran jirnay uridayna hadda alxamdulilah gaariyaan anaga walaalama la galayna xafiisya intaan degno yaan gacmo ku gurguurnay aan usoo ridi jirnay biyaha lacabeen isku daba maanay aqaanin lacagtan xuna dadka kala dhuminaysana maanay naqaanin waa halkaan ba halkaa ninkaa la rido halloogu rido kuura unbay taagnayd qabiil lama aqaanin qabiil iyo qees iyo furanfuraan waxaa keena countiga xuna hadda bilowda haddaanahay annaga disablka gaaris aanahay dhib buu noo keena counti counti horta dhib buu noo keena german baan leenahay waxaan leenahay treasura waxaan leenahay secretary saddexda qofa disablka inta lala soo xiriro meel walba noogala yari jiray hadda intaanniba hadda waanan kala dhulna ma gansayno ninkaa jamanka ugu afadiya hadda mar wax yar maqlo masoo baraarujin adii meesha imaada meesha imaada imaada uu ku dhahee
الحين السلام عليكم. أنا هانو ده شيء قرانو ده شيء ما مقلسين ما مدد مها دهبو شيء بيسو وأنا وايد عنتن أو داق كريس قفنا على بلو بنك جبي وانا فانا مركزين قعدت مركزي عبد عريس عم دورن جراني عبد عريس كريس مركي عبد عريسي قرصب مركز أخش أورني قرصب رماني ما نحسي مدلي أو كري أنت تعلم دورن جري وحكوه ده آدم بره كوه ده وح حسان والأبال أمير حياة نمجدتو ما مقلسة كوريا علي بنو مكان رضا قدام بيسي أنا جبان إيه وحان قدام بيسي أجنتي وعاوة يعانها وهورو بانها كوري وينا نها طلعت الرالي دي غير مما اللي دي دي أفكار در ما جنا يا وغير اللي هو دي دي أنا أقلتوب يا بعدك راد ري هاري أو ري سالحنا بمقلسة قاواني وحان دوران جري توانا عاجي توانا عاجي عن دوران جري ممقلسة ري قوليد عن دوران جري ممقلسة كورا وحاوا أفضى قلت بدا كورا يستغر وابكن نحاوا عدقنا وحاوا وحبونا متريسين كورا مركان أنور نو ليش أسان وقلنا فيسين وحاوا أنا اللي هري نين كان نسيقى مرسو كوريبتي وبين تكا يديري أنا وايال إيه وبيل كيد مكوسس وبيقرد دخري وعجالي غاسا كوتينك اللي دي هاد كوتينك أزاراني لما تكون بعد الدين بالي هاستا ما مقلسة ما مدى ومساكين وهم دار إجر إجر سودين دار كروس وقاعدة قالنا وتوان كل دولنا هنا وتا دو كرة تانة نن أوري بولا راي مارة السبوع هذا استاد ربطه بوي شيء وهي مارة وهو ده ما بعدي أدي جيف كام بين أتاي نن كاسين أي قاضي وهو كم سر شيء أوري بولا راي مودو عباس غورغاي دو سوغو يربا غورغاي جيرو كورو نجري كورا با سو دلي لا تاني ما كانا دد دي ما كانا كل سي كرو ويا كانا انا عبديان هاي و اقانا عباس بولانا دلي فادما كون نوتا شي ويا كانا ما مقليسا ولا رو فلا و كبرينا انا و دا دا سو كشوي سوماليا كانا نغون نكونين وها واي انا و دا دا حتى نو كون دعينا ادا غسو و كون غلينا و غانت لهاو بسم الله الرحمن الرحيم ولكن نو يرتي مستر غابانا او نسوت حق ليي او دا ولا له عريا مينتا ايغو ييرا ام بل ان انا دد ايغا دد ماي كميديين دد كورا قوي كميديين دد واحد دوت اي كميديين دد دوينا اي كميديين ايغو ييرا ان لا كلمه ونا شرفي الله شرفه ونا تحقلي الله تحقلي من ذكره وانك كورات او كسو الله بارمان ربا او نو ييرو رقب بدنا ربا كرسي جان شرق الله اي بي سي اذا جوغني دب برم باي نو شيغان لكن اسا وانك كورات او كو نو ييرتا Soomaalina waxay dhahday walaalko kala horeen buulay kala macaan ma leh walaalo dadkana arkaysid intan dhisay oo intan kani maaha way badan yihiin way badan yihiin oo shanta location oo Garissa ay ka kooban township yay ku kala noolyihiin saa darteed meesha iyada ah ugu kala dooni badda ugu kala dheer yahay qaarkood waxay u imaadeen waayeen in ay gaari ay ku imaadaan ay garan waayeen dadka waa iska tabaray tabartii baa iska jirta beryahan baabuurtii qaali baa noqdeen sidaas mooye dad badan ku imaan lahaa waxaan leenahay mise gaaban soo dhawow وأكو شغالين هنا وقتي أو وقتي كان بيجا لجاري وقتي نصحونا لجاري نجي نوصل ريبات هاي وأكو صور وين هنا وحنا وأكو رقبنا هنا وأنا كو كان بيرين جرين أكو كان بيرين هنا
ولا روحان كرهنا هاي هدو كرسي إلهي كسو قليو ديسيبول حيوبا هاي معقبت ديسيبول حيوبا هاي هين التحجلين هاي بيوبا هاي وقرنا إذا هاد عنيا مدوي الانشان يتوصل هاد يانشي مناي جاري أنت عن لعيانا لاي ما سأقرب إن عم بودد اللي كشير قبل يومية حتى جاري عم يركو تمام ما هي أنت عشان تد ما سو دور ليه مركب حنقولين هاي ولا لو عن كرسي على مكسور كليه دت كم قبل ربعين حافظ حتى حتى مالهن دول حتى مالهن والسكاح راجل سجاي ديسمبرك وهو يقول قبل أيام ويقول لي سيان مركز سودة وو الله وحقبت آدي آدي ولا كوبا هناي حتى حاجة قولي كحتى تلو حاجة باسكيلي كذا مادن وحتى باسكيلي لو عصب بانهن حتى حاجة كلا ما خيو أرين تاهنا حرق سعدي وباسكيلي عدوتي وبريه نوس الله يكلم بس أزرع يزيد ماشى أسكاي ما دور دبلا كي ما ديورو والعلماء آت بالله هلا أنا جانا وأوبا هنلاي إسكت أميت كم جاهز جو أميت كم بعدي حالة هتا وادي سوا عي أول أشياء من نور ذا دي وهم بهنلاي بس كذي يا رب هنلاي نبى قولي كسب هلا أن بلا كوكين أنا ورا وهم ده وبلا وقول هذا يا مركب ولا لو أنا جانا وهم أوبا هنلاي دت ك ولا لها وأوري أميت أه وحقبل أوبا هين وحوبا هين وحبرش أوبا هين انت تدوينا او روايه ما كمان مركا سادرت ان لو قصور وينينا سودو سودو تدوينا و قبطر ان لو قبو سي غوريا اي عم بيقول قبرينا والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ولا لها ميش الامالين وايدن مهل علينا اجيبك ان سو اجيبتين يريد ان الى سو اجيبته وايدن مهل علينا بعد المهد وحايد الله هاي عد سجين أنا ومغلين إنك استوى هذا الكا مش مي عن جودن وهذا عن صار قال كين عند جيستي عليه رقفة دوها له أما على التاري أما فان تاري ولا على الباس كيري على كان الجري للبويا له وحال جري له ما جري عريان كلمة يال جري عنك صوتنا ويا له وحانا جارسي دلك شان يطلن سنة لبعتان سنة صدن سنة فرتن سنة أن دورنا يا على على كانوا يقولي دمانا على على ندي نولع الدار السماء أو جور للب حظ أولي لسيو للب حظ أولي لسيو على على كانوا يالين دولة بعلان هاي دسنا عن علاد كجري أو أمنيله أو هي هذا هذا إيو وزارة هذا إيو واحد الله تعالى هو ديزاين هاي هذا ما أنت على علهينه دبعت رأسك لا هذا ساس كورة على هذا على علك كله ما قولي للبوي الله محن الله هاي أنا وقها الله يو أفكي قدي محشمها جابني وهاي الله أنا هاي أنا هذا ما أنت جبرك ما فدين جبرك ولا لك لا ما وفدي يعني ورجع رجعين هنا ناسوقل فبين الله الكريم حدان سو قالو انا وها من سنه هي سنه لدان سنه لدان ما هو صلبيا جنبك شخص بس وقال لك هذا سو مو ودي قال لكن واحد ان لو صلبيا وباهن هذا كان وعلى لي سو غار لكن وان غارين دون ان شاء الله وحان وصلبي قلت منك هو وحان كلو كو شيغا وصلبي نينك هو اركيا كاله هوره oo dhulki maaratay waxa waxa uu dhimeen taaka ay ku dhaw gudo oo maalin walba sidan loogu eetamo sababtaad inuu wareeg gudoon waan aaminsanahay waan u salaabayn maxaan kala u salaabayn ninkan waa dhaqtar dhaqtarna waa hooyo soo ma ogid ninkan dhaqtarka waa hooyo oo kale hooyada waxay sameysaa hada ogtiin cunuga markay dhasho adi aabaata ma wiilka xaarkiisa naga qabo ma gabadha xaarkeeda naga qabo hada haysaa لكن هو ما هي سمايني دفع يصير مركو هيك علاجي
أسوى دكتور ولوتين قبل عائلك سعوت قبل بيك سعوت بين بيك قول قول راهو لوكيني قاموا وقراب قشني وهم قاموا لجلي ودق عليني ساسو هو يبني ما دام هو يبني هو ولوتين دوري واحد بغير يكبدش كدس سو هو يبني من جوان هل رأينا دينا لا حلو صلاة وانتهينا رسول إيماني ورمى الدكتور أجا مكانه قبل أجا مكانه على البايري سو دكتور وهو سأصرف تعبنا وأسر رأي مركانو حيلاتها أنت ماشي أنا كنت جوجلو كان سوينا وترينا عودست أنا وياه كبغينه أو كوره أنا واحد كوب بدل بس بدل كوك أنا دورينه مين كان دورنا مركان دورنا أنا مع من سنة هاي سيد هولين كجوري أو بدلان إنه من عرياني أنك استرى أو جوري كستوى على علي على على كبحين دور حيلاتها مركانو حيلاتها أدي له تيسرى لكل نقطة أنا وأسكو كالسون أو نيفي عن هينو أو إن حبدا إن أنت ما وجرت إن واحد بدل دونينو أنا واحد بدله وصلى الله على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ما هاد علنينا دتك عريامينتا أو كسوق أبجلين سو أجيبين ويريد ويرتي مشيموا دكتور عبد الله جابنا وحن لنا يسود هذا هذا وهذا الشأن وحالي هذا الكين نسيل شجوا حبوب بناءن وحقبت يباهي فربضن أنا دت كعريامين تقبان تاسيد وانكسوناي دت نيلن أرباناي وحن ربنا بيد كوات ودت كإسلام بركويا هاي لقدوني إنه إسفره حال كستاوات كجرتو إن الله سبحانه وتعالى أنكو شكرنا والحمد لله على كل حال الله يرادو مدة لبعض بايلين كهاد الله شهر وحانو ملايين الدكتر كهاد بروغراميا و رجرزة تاونشيب وداد كعريامين تنا ايقاب كيهين انو نووضو وحيا وفر بادن با هاد لغا عدسد وحي لغا عدسد هال شي انا رمه اوهر جليو هال شي با كحيكتا وحا كحيكتا حلكا اوود هاد ودورن ايو oo gambarka garza township inaan ku fariisino hadii gambarka aan ku fariisino waxa u fududaanay waxyaabaha hadda aan sheegayne in ama dawladda uu daba galo ama hay'adaha samafalka uu daba galo waxa jirta dadka curyaaminta waxyaabo far badan oo qabsan karaan ay jira ingiriiska waa dhan disability ismaad inability qofka curyaanimada ma oo qof aan waxba qabsan karin uu yahay hay'ada waxa jiraan dadka empowerment u sameeyaan waxaa ganacsi u furan maama adeeyto aan booga loo dhigi iyo wiil jeegada ku fadhido iyo aan boogada gadanay maama hadda sheegtay hotel u furan hotelkaas loo qalabayne tuwa tukaan loo furi qaar waxa jiraan dawladda wax ka qaataan oo department of social services qabta disability ga register gareeyo oo lacag la siiyo hadii sanad kasta xafiis inta u furo mushimaaga la ogaado targetka safartan maxaa la gaaray maxaa ka dhiman mushimaa listan safartan waxaa haynaa 100 chairmanka asagii wada shaqeyn ay ka jirto xafiis active oo disability leeyahay ayaa waxaan rabnaa Garza township in laga furo waxaa jirta hay'ada oo sidii oo kale dadka lacag siiyaan carabaadan qaarna western ka imaadaan oo hay'ada dad cadaan ay wadaan haadaan weli maana arkin qof madax ah oo MP Garza Township ah oo dadkan tuulo fariistay baahida intuu weydiye hay'adii daba socdo 2-3 ama oo Islamic institution soo mareen oo culume ama dad iska samafal oo hay'adaha la shaqeeyeen 2-3 ruux oo qaraabo ay qoreen wax baan aragnay laakiin nin madax ah saanfaleen weli lama arkin dhaqtarka programkaas wada gudiga gulo fariistay arrimaha curyaamaha in lala qabto oo loo sheegay waxyaalahaas ka mid ah marka waxaan niga codsanaynaa dhaqtarkeen la garab istaago sida hadda sheegteena soo xilka gelin iyo waxyaabo far badan oo bulshada lagu kasban karo yu sameeyay aniga hadda meeshaan joogo oo nila sheegan ka shaqeeyo xeerada agoonta la jaa yaa mushimaad mooy maad marku doorasho doonay wuxuu dhahay waxaan rabaa in la iduuciyo xil baan doonayaa hadii khayr uu jiro inuu Alla subxaanahu wa ta'aala ii fudiyo hadii arintaas ani shakhsiyadeyda iyo bulshada Garis ay dan ugu jirina Alla subxaanahu wa ta'aala uga xijaabo baahidu waa markuu sheegnay ilmaan dhaaf fariisiinay waa loo duceeyay
كدي بحنوش شيء نباهي لما شيء كجرتي لقالي هنو يريه ونا صوت داو ما هو درم بودا دادو هو درم بدانه راشين كلمة هاون تلو كرنا عريامين تنا كلمة هاون تأخي بكله ينو هذا هنگارم داد فرب بدن عريامينه وعلمه هذا مشي هو حريصين وحب بلغ هذا دكتور راشين كويح كباها وبل كستا ونو بيحيو حد بيشان او حك انت اللي جو وبلاوي كوي تون بلاد بهذا مريسا سنة كهال بالباكرمان بلكستان او دوكو دغا العكس ده بقول يكون تنكون له او ستور كراشين كلو ريجو علمي مال انت سو نو مال الى مان اس دو مر يو علا عل يو توكان بدين نو له ميل بين غفوشه دعاد بان وهاينا وحارنا ريغار سو ان دين كبرينا خاصه ددك عريامينته دنتينا وحان وارغنا اني كوجيرتو دفترك وان جينو برلمان كا كينيا هيات يدولت يا عرب وحنا لوجا مقارنة من أمبسا دافر بدن بصاحب له ما لنا شيء كسر نقول له أمبسا ده أتقو بدار بقول ما له حوصله هم عن روده دكتور أنا بدار تداو تنت كوسو علسان يا كوسيني أي واحد لقوا وهو يدي وده أنت كسرتا نين دكتور وسان واحد عن روده لكن هذا مر كأي ده ودي لا إم بي جرز تاوشي بانا نيجا أمبسا ده جنبر كوكا كيلا دكتور كم هو حرام الله دمين لا مر كدكتور كوكو بانا كوكو دجال لا ومشي سنان جيلو وحيوان فربنا ونلقبني مركز صود هذا أنت المتين وانقرن هنا هلا دوانو سكولا جراسي ده كهاد دليلنا وتلوح في برا نكران جارسا سكول فور ذا ديف يو سبيشال سكول فور بيرسونز انتلكتشوال ديسابيليتي مش ما هو هذا ما سكولا هنا بوقته أنا ما له روح هذا أساس ميت أنا طيب بهيم فربنا بكم وقته علمي هذا يلفون في عن مقبانو وادت حوار قار مسكحة كجيران دريال قار بأوبانين قريه الله ضيع تيره قار كود حوبانين أتا فون فوي دمين إن حوار قايد عن كاسر إنجليزيو جامعة هذا اللي قبله هيو يجي صوب حان شقاور لو سمير مرجع إن شاء الله تعالى منشمة برنامج فربان وادت كا ديزابيليتي جه حق هذا قاد وقرنت هذا معنا وبرين إنه حلو قبته يو أنت بدن كهلا قفت على دكتور ياينا واسك ايموشنال واقف مشو تلو سامين كل هاني كرو ماين بدن باو هو اركي نفل بالبديني دد بدن با غانتي ساس ولا حربين كو دنتي ماركا و خو دريمي كرا حركه مشي كا فودو داي قفكا اريمها اني لو غرغار لو سنيو ماركا وحا نيغا اودسنينا موشمو ان غرب استابلو عيادكي ماتين كوره لو ويديو انت مقن ويرا ان شاء الله تعالى وحاربنا كورينا اسبدل بدن إن لو لو سافرت دم بشيكة الشيكة كبدلن أي ماشي ما تو إن شاء الله تعالى ركسول هذا ولا لا واحد مرينا وحبان بان حبيس كم بان حكسو شقيني جريات مسرش بان لسه قيني جري ضد بان وهذا عنس قرنه ينو ماشي ما يفديان وعلي هذا أحمد لوري بانكو ما قدر يشوف أحمد لوري بورج وحام كم مال مال بورج هذا هو ضد كان وهذا ترى الجارس يبدو هذا وان قرنه يا بس كي هلا ودم بخرج ودم بربو. هرتا تيدك هو تمارد وحيد هذا. والله هذلا الله ما هذلا ما حد من بالو هلا. إني كواس هذا شين ولا عليه إنه واي هذلا وريالك محشمي وعنا واحد له وان مغلي. والله مر كان ماشان هذا سوق له كله باني مد ماشان. أد يا أد بواحد تابتي واحد تابتي محاوى إنتن أو ولا له أو أن سند الجنة هاي. سكمل أن كنول هاي disable إيه ماشين جوان مركان أركي أدب أنا حنوس رونتي أد يانو حنوس أنا انقرنا يو جارس وحقبت كيف بتقولي انقرنا يو انكسر تري ونجو بجري مركان مستر عبد الله وان أم هذين يا دكتها من اسمه عبد الله قابلنا أمة علينا يا صبحتو عدد كان ويري أدب أنا وفر حسن هاي ساعة أنا مسوي أجيبين أصلا ويري لا والله ما يبغوني ما علينا أنت أكذب وحالي إذا ما الله يرحم الناس ده فين كانوا حارسين إن الله يدوم أنا حارسنا ده كان وحالي اللي بديهم وحالي وحوي ده كقواد الله ترى عدي وراء ترى أصل ما دي واحد وراء ترى وقف بني آدم واحد ترى وواحد وقبل كرو إله يبقى واحد ترى واحد دقيقة ده كواحد لو قبلنا واحد ده كنا كلنا أول جارس أصل ده كواحد لو قبلنا ده كم واحد مركب واحد أتصل ورطة والناس سنتين ولا ليه أنا ذكر أتصل هنا oo duqoodo uma daamayay maanta in idinka codkiina aad bixisaan oo noo deeqdan
oo dhabtaha aan doorano soo gelinno inta idinkaan idin leeyahay idinkoon arkayo inaanad ballan qaadeen aanad ku mahadsantihiin aadna aan naga dankasannahay oo naga xanuunsannahay dr cabdullaahi waxaan leeyahay maxashmuuraaga dadkan waana xasuusato hadda ada waxba ahayn baad keentay ood u yeegatay ood la fariisatay walaala waxaan ku leenahay ummaddan waa dadka ugu horeeyo ilaah agtiisa ajirka laga helayo ugu horeeyo hataa ilaah dartiisa inaad wax ugu qabato haddii ilaahay uu kugu guureeyo dadkaadi way waxaad u qabato dadkan si khaasi annaga dantaanaga raacin mid kale ha raacin dicembarka bilaab shaqa number one haddii ilaahay kugu guureeyo shaqa middaad qabato gaaris muuqato inaan aragno dicembar inaad ka bilaabo waxba aad la tarin annaga kale ka bilaabayo dr cabdullaahi baan sidaaya midda kale waxaan idin jeedinayaa ninkaas waad garanaysaan odayaal baan nahay dadkii la dhashaan nahay rixin baan u nahay cabdullaahi gaabane kuma rafaa duntii annaga atataagan waadna waad garanaysaan nin la dadiyo malanga naga xiran oo la raadini oo telefoonkiisa la waaya la dhihi doono inuusan ahaanaynina waa nin ballan qaadayna wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu dhammaan waa idin salaamay inta meeshan iskugu imaateen walaalaha qaariga waa na soo ajiyey waa mahadsan tihiin boqolkiiba boqol ilaahay idinka raali noqdo saaad noola raali noqoteen intaa kadib haddaan ku bilaabo ergaaris ahaan anigu waxaa la yidhaha muumin cabdullaahi waxaan ahay qof oo ka socoto cabdullaahi dhinaciisa oo sabotaish kamid ah magaalada maraka amaa wax utagaay nin wax utaraay ma laha nin wax wax uma taraay inta meesha iskugu imaatay ama cagaal ah ama dhagoolayaasha ninki wax u qaban waaye nin lafdeeha qabo indhihiisa qabo waxuna qabanayo hadda waa inaan jeenjigaraynaa shan iyo toban sano nin baan ku fadhee wax maad sheeganaya inta masku imaato olol wax ula qabta ma jirto dadkii ku duwayaan sheeganayaan waxaan rabnaa ninkan inaan ku bedelno shan sano aan ku fiirno shan sano shan sano shan iyo toban sano ku fiirnayno laba sano ku fiirnayno cabdullaahi shan sano aan ku fiirnaynaa shantaa sano hadduu dhaleelayaashii carmoore ka bilaabi waayo anoo jiifkaadeen aagiisa maalintaba waa ka daba noqonayaa marun baan isabelnahay qofkan markuu dadka dhaleelayaasha ama carmoorayaasha wax u qabto yuu dadka laxaadka qaba shaqaysanaya uu soo xusuusanay qofka gaari gacan idinku maray markaad baa gaari baraada ku moodo oo daaqad ka xiranto ama aysiin kuu shido nin dhaga qabo oo lacagkaasba shaqaysanaya wax kuma taraysid marka waxaa iga soo dhawaada cabdullaahina baaq baan u dii dr cabdullaahi gaabanaaa kusoo geliyo waa inaad wax u qabataa dadkan camoora walaalahaada oo reer oo caga qabin maan gaari gacan buu imaadeen markaad soo gasho insha allah waad soo geliya kuwa ay kuugu ilinayaan idinkortood inaad kuwa ugu ilisan asagana waa inuu baasaasi kugu ilmiyaa dayaxa aad qabtaan uu dhawoola insha allah kariin haddii ilaahay meedin codbadaada waa soo gaabinaya midda kale haddaan ku raga baxo aala mara ducaale dadka aala mara ducaale ay garanayaan reer gaaris madax kale maa ugaranaysid aniga waxaan dhihi jiri noolaado naag noolaada ku bixisanaa maantana aala mare waxaan la misayn karo madal hayo qof bilaadana kusoo qaban karo madal meeyo meeshu iga joogo qof aan la misayn karo meeshu iga joogo malahan haddaan dhaho ninka gaalkale oo dhashahaadada inba iiga dhow maanta meeshaas ma joogno adigoon kuma darinbo waa waxaa media u istaagay oon codka ugu hadlaya soomaaliya madhaya uu maqlaya life aan ugu jaro dhegaysanaya marka waxaa idinley shan iyo toban sanaan aada mara dooranee nin wadarbada yar dumurkareema jirteen aan ka noqono ninkan dhaktarka aan ku fiirino dunidu loo wareerta dhaktar waa waayaarag intaan meesha fadhaan guriga waa jirtaa inaan ku koreenaa jirtaa dhaktar iyo waxa wax la wareystaa macalin markuu idin wareero siyaasadda gaaris way wareerteen dhaktar baan u doonno u keene ninkaa dhaktarka oo waayaarage oo hadday naf ku qorto ooyada ambalaas inuu gurmari mugeyni ninkaasaa naga baadin karaa gaaris daawadeed waa ninkaas insha allah ninka aan soo gashanno wax yar baa kuuraha naga xigaa qabiil annagoo fiirnaynin annagoo kana ixigaa fiirnaynin cabdullaahi kuuraha aanu ruulin suuq gaaris wax uga bedelo insha allah kariim oo maleegeen gaars ka baxa hataa kaasiyakidaana baa jira lacag baa lagu cunaa maleege xaafada waa la marla wax maleege la qoran nagugu jira lacag maleege ha
محمد وعنتيس يا مامونيكا أي مرة أنا كده واجسات أتوقع أنا
أنا فاتحة إمرتي صدح مر جد كي لما كان أي مرين إن الله أي مرين آمين آمين وحان ساس إذن كأرسلي وحان نصيب درع قف شقاء أو درستين أو إذن كمرحت لمرأس أسيسين أو أن لغا أبكين عن برلمان كوكي سنة إن أو تلفونا لغا دلسدو وحي لون بحنا عكت سارو dadka uu wax u qabanay waayo waa nasiib daro waxaase ka sii daran oo nasiib dara in annagana aan arki la'nahay waxaan rabaa faatixan kale inaan annaga isku marno in uu ilaahay jidka saxda ah marso maxaa yeelay waxaa aad nasiib dara waa adiga oo og ninkan in markuu baarlamaanka helo shaqadiisa uu iska waranayo mishaarna dowladdu ay siinahayso baabuurna waa siinahayo hataa lacag uu guri ku dhista waa siinahay ninka inuu shan sana intuu kaa maqnaado uu hadal intuu ku imaado gidigidi uu kuu keeno adigana aad dhegaysato nasiib dara aad u weyn waay maanta waxay ahayd anigo kale markaan isbitaalka intaan ka soo taray ummadda aan soo dhex fadhiisto in hataa qarash uu ku baxeen shirka shirarka aan dhigahayna waxba qarash uu ku baxeen dadka ay lahaadaan dad isa soo xilqaaday oo volunteers ah sidaasay ahayd maanta laakiin dhaqankii magaalada waa la bedelay waa la haleeyey waxaan rabnaa dadkii dhaqankaas haleeyeen in aan gulihooda u dirno aniga legasiga aan rabo inaan ka tago waxaa laygu xasuusan doono aan rabo inaan ka tago waxaa waaye qof ummadda u qiimeeyo u khidmeeyo si wadajir ah ummadda maarata u naxariisto trainingkii aan soo qaatay oo dhakhtarnimada ahayd inaan ku isticmaalo siyaasadda oo buuggan jilay ee dadkan akhriyeen aan akhrisanin buugga idinka aa iyo qortiin aan akhristo ayaan rabaa inaan ku dhamaysto waxaan naftiina iyo naftiina u dardaaraminayaa alla ka cabsi inaa ilaahay ka cabsado ha sugin wax xaaraan loogu keenay in wax xalaal ay dhaliso ha sugin maamaan soo ma taqaanino soo ma taqaanino kuyara la gatee in inti gadaal lagugu soo raho mashruucyada ay aanaada akhrinaaya in la sameey ha sugin ma sugisin ninkaan soo qayb ah wuxuu galaya lacag badan lacagtii aruusanaya dhibka ma haystaa kaasa dhibkaasaytu aan badalno kuuraha ma wogolaanayo qof bini aadana toban sana ka badan inuu ku sifaiyo ma ogolaanayo ninkii wuu xilmaysanayaa wuxuu aaminayaa lacagtii uu gaxanayo inuu kuugu garanay kara uu aaminayaa dhibka ma haysta meeshaas waay diyaar ayaan u nahay inaan wax bedelno aniga waxaan diyaar u ahay oona soo arkay oona isoo istaajiyey waraadka walaalkeena aan ooga sheekayay hadda ka hore waa nin ambasada oo meel iskugu imaanay oo dhakhtarnimadii imi markaan ka sheekaysana bidaartiis wixi ooga sheekeeyay baan damcay inaan wax ka soo qaado ummadda xooga soo qaado markaas waxa uu yihi waxaas waa ku siini lahaye waxaas oo dhan mbgadaan kala xisaabtannaa mbga magaaladeedaan waxaa siinay mashayga hadda mbgiinaan siinay wixiina hadda ummadda kuma arkin aniga waxa aan rabin oo adin ku qabto waa kursigaas ninka baarlama ninka ambasadaha ahaa magaciisaan timihiisaan gacmaha gashtay wuu yaaminay waan fiiriyey laakiin waxa ummadda oo u baahan tahay dhakhtar kuma soo aaminaa wuxuu kusoo aamini ninka ummadda ay doorato kusoo aamini ninkii alaat wixii la cararay aniga waxaan rabaa inaan ka dabatago wixii aan nooga soo diciyo cabdullaahi baa oran kala diini insha allah bidna tacaala arrimaha xafiis inaad u baahan tihiin inaad barnaamijyo badan u baahan tihiin waan la socdaa shaqa abuur xafiis dhulo haddii la heli karo barnaamij maalgelis ee waxyaabo badan ayaa u baahan tihiin waxaaska waxaa lagu heli karaa in aan isla shaqayno aniga maanta waxaan idinka codsanahayaa in aad igu shaqaysaan
volunteer iska wax u qabso inay u shaqeeyaan maanta meesha markaa ka dareertaan nin walba meesha ama maamulka uu ka dareerayo nin walba meesha aw wax gaasin kartay oo faafin kartay inaan qaadisin arintan waa iska wax u qabso aniga markaan soo galay waxaan balan ugu qaaday in aan wax meela qabto oo gacanta meeta aan ku qabto wixii hoosana kolotiina ka war hadlayna insha allah marka waa maadsantahay shukran leh rooga waqtiga salaada aan joogaa mar saddex arba afar ayaa maadsantahay ilaahay in barakeeyo ilaahay in maaragta ajra idin ka siiyo soo nabadaada insha allah thank you.